وابدي وهو قامل يركتر كجامعة ومدى الصومالية دكتور حسن عثمان قعل ويكمل هايين مدحوين كحوقين كي هوري اقل مدوك اهنا قاسمها قودة وزارة بترول كمحمد حاشي قني وزير كارمها قودها اقل مدوك قودة مكحوقين كجامعة دا ايا مسؤولين كلا دوانا ايا مانتي كورمير كو تيجي حرون تجامعة دا ومدى الصومالية فرع اقل مدوك تاسوي كسو عطو قبن قابضة مناسبة دا قنين جبنتا دفع دا كوبي لباتناد يلبي لباتناد وعن هالكاسي كسو دوويي أغاسمها قودة جامعة دا ومدى الصوماليات فرع إيدا قلم دكتور محمود درير هالكان مناسبة دا أن مانتي سوو دا نميد أو مدح داني أي سفر أسوى قلينو يسوو يما دين وحاويان بري هدي إلا هاي راهدو وكو بيغن سيدي دبش الشناد لبدا كون لاتاني أفر إن أنقبرنو حفلات قلين جبين أو بلاران أو أرضي دا فرع قلم دوك مركي كوباد لو قبان أيو madaxda jaamacadda umada Soomaaliyeed oo khaasatan gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenada oo markii koobaad saddexdooduba halkaan ay wada joogan oo ay xaruntaan ahamiyadda arintaas qalinjibintu ay leedahay iyo farxadda ardada inay kala qayb qaataan u wada yimid si gooni ah ayaan ugu hambalyeynaya sidoo kale madaxda kale iyo agaasimayaasha jaamacadda umada Soomaaliyeed iyo waftiga ballaaran ee soo gaaray ayagana waan uga mahadcelinaynaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan ballaaran ragtalka jaamacadda umada Soomaaliyeed dr Xasan Ismaan Gacal ayaa sharaxay ujeedada kormeedkooda dabcan waxa uu imaanay waa qalinjabinta xafladda ayeen 2022-2023 ee ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed faraceeda galmudug waxaan isleeyahay muhiimad weyn ayay u leedahay jaamacadda umada inay soo bandhigto ardaydaas ay tababartay wax bartay ku soo dadaashay in maanta aan weynayno qalinjibintooda aan weynayno ujeedada labaad oo halkan u imaanay waxa weeye in ay gudoomiyaasha jaamacadda umada ama madaxda jaamacadda umadu ay arkaan horumarka halkan ka jira lagama sheekeyn karo meesha laga soo bilaabay sida ay ahayd wax lagu naalo karo quruxda intaan la eg marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo hambalyo waxaad qabateen shaqo wanaagsan sababta ugu weyn oo saddex gudoomiye jaamacad umad ay isu soo raaceen waxa weeye macnaha in ay arkaan indhahooda ay ku arkaan aan looga sheekeynin waxaa la yiraahdaa sanitaysanita waxaa laakiin reer galmudug adan kaleeda ka rabaa inaad ka faa'iidaysataan maanta madaxda jaamacaddu idinla joogtaa wixii laydinla qabalahay iyadoo hal iyo laba ah inaad sheegataan haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa insha allahu tacaala waa mahadsantihiin dhammaantiin shaqo wanaagsan bashiir yuusuf nadaara tv ga iyo warbaahinta qaranka magaalada caabudwaa